السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمان والسلامي خيال تقيمة شرفت له يكون حنا جانا كي قاعد بقول تكنولوجي كسردو مقالة ديادو حيث أبدا مقالة قاعد حكاها دولا إن شاء الله تعالى سيدا يدو لي كرتان مول كاقا مدا دياد وحواري سوسرية أما آدياد ود مركيبة وشقينا يا أما حولي سلهين أما لا ترتمي كرا مولا داد كياتك وقالك إكواليتي كسرية سيدا يدو قلم دريكتا وعولي سيدا قبين كرتا أدن wax application ah ama wax program ah aan soo dejisan isla moolkaaga gudihiisa aad kaga dhigi kartid moolkaaga mid aad iyo aad u sarreeya. Haddaba waxaan kugu tusayaa muuqaalkan kusoo dhowow oo daawo isaga dhammaystiran insha allahu tacaala, waad ka faa'iidi doontaa in badan asxaabta ay soo weydiisay ka faa'iidayso muuqaalkan. Waa kan muuqaalkaagii, waana kuu duubay insha allahu tacaala. Daawadii ugu horreyn waxaad samaynaysaa, waxaad soo furinaysaa qaybta aad foonka iska garaacdid moolada ayaa ama qaybta aad iska garaacdid nambarada ayaad soo furanaysaa. Marka soo furatid uu sidan kugu soo baxo, waxaad garaacaysaa xidig 4 9 2 0 4 automatic ahaan asagaa susu saaray. Marka tabadid dabada sidan marka optionada fara badan kuu soo saaro ama waxyaaha fara badan kuu soo saaro, waxaad ka doonaysaa qaybta ay ku qoran tahay debug level disabling low ay ku qoran tahay. Marka taabatid sidan uu kugu soo baxayaa, wuxuu qoranayaa choose debug level, wuxuu kugu saarayaa low oo hooseysa oo si low hooseysa u shaqaynaya, iyo height oo sarreysa oo maaragtay aada iyo aada u sarreysa, iyo middle oo ah dhexdhexaad. Marka adigu waxaad dooranaysaa moolkaaga sida ugala dhigtid moolada casriga ah ee aada iyo aadka u shaqaynaya, height ayaa taabanaysa, dabeetana uu dheereynaya ama xawaar dheer ayuu ku shaqeynaya ama markii wax laga yaabo inuu shaqeeyo u fududaado, taas ayaa dooransa. Haddaan taabto jira anigu iga baktiyaya oo moolku u baktiyaya, waan shidayaa dhum wa taabanaysaa, dabeetana sagaa isbaktiynay waana shidaya. Intaa keliya ayaad samaynaysaa. Mahadsanid ada muuqaalka heshay, fadlan subscribe saar sanadka nagula soo biir saad u daawatid muuqaalaadii aad u xiiso badan aan mar walba soo gelino channelka. Mahadsanid.